iyadoo inay jirin maxaddo ama jaamacado ee culuumta hoggaaminta ardayda Soomaalida lagu barayo sidee macquul tahay in la helo marka hoggaamiye Soomaaliya hoggaamiyuhu waxa weeye marka waa qof leh saddex arimood waxa u baahan tahay marka xirfad laakiin dhiranaanta waxa weeye iyadoo cabsidaasi jirto inaad tilaabo qaadi karayso dadka u dhashay aad bay u yaryihiin bulshada marka inta badan way baran karayaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوى دواد الدواد يال بحنا هالكن كوري سندونا أستاذ عبد الناصر سهل أو برنامج كارا أو كصاحب سنة رمى هو جامين تصومالي ذا أنا كوري سندونا أستاذ كوا قراجة بوجة هو جامين تي مهاتير سيدو كلانا وبرسرة وكتير سن أو حكى دقة مع هذا هادلكا سيدو كلانا وأساسا هي ماريا جود هيرال كونسلتنت أو محيط طالك كشقة يسار رمى هو جامين تا أستاذ سودو سؤال شكو بدها دي عن كوب لعبة وبهرين محيط هيو جامد بسم الله رواتي وين موضوع أنا إنه ظهرنا أيوة موضوع صدق السنة مكو جدا ما يدوني ده علم بارس حوجن هي سؤال فربضنا لسكوي دي سؤال شن أتكوب لهذي برنامجك والسؤال شن تبضن ده كان علم ده علم جوه جامد وهرين dowladan imka mareekanka qoraaladoodii aqoonyahanadooda waa su'aal isku dayan inay ka jawaabaan laakiin wali aad moodeenaan jawaab lagu mideysay aan loo helin sida cilmiga biology oo kale jawaabtiisa lagu murunsana waa maxay biology hadii la yiraahdo sana waa maxay physics laakiin su'aashaasi waa su'aal dadku inta badan ay culimadaasi ka keenaan dooda kala duwan iyo aragti kala duwan marka mid ka mid ah iska soo qaadanayna waxa jira qeyxitaano ilaa 200 kor u dhaafaya marka mid ka mid ah ka soo qaadanayna taana wax weeyaan hoggaamintu wax weeyaan waa awood karti qofku inuu leeyahay inuu dad bulsho dhaqaajiyo marka bulshadaana uu ku dhaqaajiyo wax weeyaan uu geeyo yool la rabo in la xaqiijiyo marka yoolkaas wuxuu noqon karaa ganacsi wuxuu noqon karaa siyaasad wuxuu noqon karaa wax weeyaan caafimaad wuxuu noqon karaa wax weeyaan deegaanka marka taasay noqon kareena wax weeyaan waa hoggaamin marka hadaan soo ururiyo waa afar shayba meesha isku imanaya si aan u fahamno qeyxitaanka hoggaaminta ta koowaad waa awood qofka inuu awood u leeyahay karti inuu leeyahay marka qofku wax awooda bini'aadamku way kala duwan tahay waxa jira wax laga yaabo qof inuu awood u leeyahay arrimaha deegaanka laakiin aanu awood u lahayn arrimaha waxbarashada marka awood waa in la helo dadna waa in la helo waa in la helo noocii doonaha noqdaan iyo sidoo kale waxa weeyaan in la helo wax weeyaan hadaf yool marka la leeyahay dalkan dadkan marka loo wado iyadana waa in la helo marka taasina oran kareyna wax weeyaan marka kaxaynta dadka la kaxayna iyadu ayaa afar ah oo iyaduna u baahan cilmi iyo farsamo inaad dadka kaxayso meel aynan ogeyn aad gaarsiiso iyadana waxa u baahan safar soo marka inshaallaa waynu gudagali doonaa marka ustaad yaa la oran kara horta waa hoggaamiye yaa lagu sifeyn karaa sifadan hoggaamiyaha labada su'aalood su'aasha hore hadii lagu muransan yahay oo doodayd inta badan ilaa imika ay socoto tan dambe laakiin wax murana kama taagno waa la isku raacsan yahay oo waayo wax weeyaan hoggaamintu wax weeyaan waa ficil ficilkuna qofku aqoonta doonta maad yeelatid qofka fiican hoggaankiisa fiican iyo qofka kale bini'aadamku kala garanaya meeshuu doonaa joogo xeebtuu doonaha yeesho marka taa la iskuma khilaafsana oo wax khilaaf kama taagna marka waxaan oran karaynaa hoggaamiyuhu waxa weeyaan waa qof dabcan leh aragti leh oo raba inuu bulsho marka uu aragtida ku hoggaamiyo sidoo kale waxaan oran karaynaa hoggaamiyuhu marka aynu eegno cilmiga qaabka loo ablaableeyey iyo loo dhiraandhiriyey hoggaamiyuhu waxa weeyaan marka waa qof leh saddex arrimood ayuu leeyahay ta koowaad waxa weeyaan waa qof leh saameyn leh saameynta marka saameyn togan waa laga yaabaa inay jiraan hoggaamiyaal saameyn taban leh laakiin saameyn togan inuu yeesho sidoo kale waxa weeyaan qof waa inuu yahay qof karti u leh waxaan u qabanaya oo dee gaarsiisan ta kale saddexaadna waxaan oran karaynaa waa qof korriin maalinle ah sameynaya
waayo in dadkan uu hoggaaminayo iyo waxa weeye shirkada haday tahay ama waxa weeyaan weesho doonta noqoto ama media wali ha noqoto TV ha noqoto waa inuu jiro qofkaasi korriin joogtaa ay dadku ka arkayaan taas marka dhuf fudaynaysa inuu isaguna dadka kalena uu ku dhigirgeliyo marka saddexda qodob bay noqon karaan ayaan gartay si waan gartay ustaad marka toob halkii asalka ba halkii ka bilaabanta hoggaaminta ma waxay ka bilaabmaysaa marka qofku xil qabto halkii ka bilaabmaysaa hoggaaminta hoggaamintu wax weeyaan afar eeriyo afar xagal baynu ka yeeli karaynaa ta koowaad waxa weeyaan qofka qofkii ka bilaabanaysa ha ta kalena waa qoyska labada qofka markuu ka soo adkaado ayuu bulshada soo dhexgeliyaa markaas uu imanayaa bulshada markaa laba qayb bay noqonaysaa in wax weeyaan ganacsi yar ama meel yar shirkad yar ama wax yar iyagu meel ku urursado halkaa wax ku wataan iyo bulshada weyn oo ah publica oo dawladda iyo nidaamka marka afarta heer bay noqonaysaa tan ugu adag uguna muhiimsan haddii la helo hoggaankeedu wanaagsanaado inta kale wanaagsanaanayaan wax weeyaan waa tan qofka oo waayo qofku wuxuu ka kooban yahay wax weeyaan wuxuu leeyahay aragtiyo qofku wax weeyaan wuxuu leeyahay wax weeyaan psychologically qofku wax weeyaan markaa isagii baa markaa bulshadii marka isagu inuu dhismo uu noqdo qof maxaan ku yiraahdaa aragti leh oo maxaan ku yiraahdaa aqoon leh oo korriin joogta ah sameynaya ayaa keeni karaya inaynu nidhahno wax weeyaan waa marka qofkii ka bilaabanaysaa marka qof la helo dhisan ayaa waxa weeyaan wuxuu soo gudbi karayaa inuu qoys dhisan la helo tana hal qaabkaas uu soconaya marka ustaad haddii balaynu qeexno qofka soomaaliga ah inagoo dhigayna laabka hoggaaminta cilmiga hoggaaminta qofka soomaaliga muxuu kaga duwan yahay shucuubtan kale adduunka waxa weeyaan dee waynu ognahayo leadershipka ama hoggaaminta sibay isu soo gelayaan culumtan bulshada marka qofka soomaaliga ah maxay ku qeexi kartaa culumtan waxa weeyaan hoggaaminta markaad eegto cilmigan hoggaaminta nuri wax weeyaan aynu kala saarnay hoggaamiyihii iyo hoggaamintii nuri hoggaamintii waa laga yaabay inay dood ilaa iminkay socoto laakiin waxaa lagu marsanayn waa qofka hoggaamiyaha marka soomaalida markaynu eegno laba shay baa jira laba cunsur oo soomaalida ku kulmay oo ummadaha kale ayna lahayn taa ayaana xadidaysa in hoggaan fiican la helo bulshaduna ay isbeddel samayso marka labada cunsur waxaan odhan karayaa midi waxa weeyaan qofka soomaaliga markaad eegto qaab fikirkiisa ayaa wuxuu yahay qaab fikir ka soo horjeeda si kastay horumar binaadanku u samayn lahaa oo waxa weeyaan waa qof jecel xorriyad fara badan jecel oo markaad eegto qofka soomaaliga aan shuruucdii markaa aan u hoggaansamayn sharciyaduna waxay ku leeyihiin waxa weeyaan halka waxa weeyaan xorriyadaadu ay ku dhammaato ayaa waxaa ka bilaabmaya xorriyadda qofka kale marka qofka soomaaliga wuxuu doonayaa xorriyad mutlaqa oo aan barbilow leh laakiin bar dhammaad aan lahayn marka qaab fikirka qaab u fikiriyo maxaa keeni kara waad isleeda markaa xorriyaddan mutlaqa ay furan waxaa keenaya noloshii hore miyiga aynu ku soo nooleyn ayaa keenaysa waayo waxa weeyaan nolo qofku wuxuu lahaa xoriska deegaan wuxuu arkayay inta ishiisu qabato uu isagu leeyahay adigaas kale oo mooda inuu leeyahay wax meel kastoo iftiin ku gaaro adigaas kale oo qofku waka iska soconaya ee xadadkii ka tallaabaya marka nolosha hore miyiga ayaa waxay keenaysaa in qofkii xorriyaddiisa uu ka dhigo xorriyad mutlaqa qodobka labaad ee qofka soomaaliga ah uu kaga duwan yahay shucuubta kale waa fahamka nolosha oo aynu kusoo koobi karayna fahamka waqtiga oo qofka soomaaliga waqtiga waxaad moodaa inuu ku yahay shay aan noloshiisaba ku jirin qofka soomaaliga wuxuu waqtiga wuxuu u yaqaanaa tii hore tagtadii hore inuu ka sheekeeyo oo weliba isagoo faan iyo wax weeyaan qaab halkaa ula kacaya iyo inta maanta uu joogo nolosha maalinka ah inuu eego laakiin mustaqbal qorshaha uma jiro oo waxaad ka garanaysaa qofka soomaaliga wuxuu la tacaalayaa ama hadday shirkada noqoto xataa iminka xataa wixii gashay meel kasta nolosha maalinlaha unbuu qofka soomaaliga ka fikiraya uma gudbin mustaqbalka weliba taa haddii uu maarayn lahaa way fiicnaan lahaydba oo iyadaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan tii baad moodaa inay ku jiro gaabsi fara badan aan korriin badanna aanu ka jirin marka qofka soomaaliga labadaa shay
ayaa u baahan in wax laga bedelo fahamka waqtiga iyo fahamka wax weeyaan fikirkiisa qaabku fikriyay oo qaab rigoor ah oo waxaad arkaysaa shakhsiyaad Soomaalida markaad eegto mujtamacyada kale markay tagaan ka dhex muuqda oo guulo badan ka gaara laakiin arki maysid community Soomaaliya meel jooga Yurub iyo Mareykan ama dalkiiba ha noqday oo iyagu isku tiirsan oo iyagu markaa meel uga socda arki maysid marka waa inay ku dhex jiraan mujtamac kale marka waa laga yaabaa dadku inay qariibsadaan Ilhaan Cumar ba Mareykanka saa ka noqotay inan kale iyadana imika loo doortay Mayer ba sidaas oo kale noqotay waa shakhsiyaad bulshooyinkan markaa shakhsiyaad ma waa bulsho isku xiran marka taana waxaa keenay labada qodob ay qofka Soomaali hadduu Yurub tagin uu la tagay hadduu Mareykan tagin uu la joogaa hadduu deegaankeena u joogana sidaas uu la joogaa marka hoggaamiyaha rabay inuu Soomaalida wax ka bedelo isagu qudhiisa la rabaa in labada qodobna uu ku baraarugsay soo maro ka baaso imtixaanka u baaso markaasuu deeyo misna wax bedeli karay isir daray ilaa tu kala ku dara ku dara marka u tageen talo ma jirtaa ama culimadan hoggaaminta ma laga soo helayaa muqiyaas lagu qiimeeyo qofka hoggaamiya ah iyo kaan ahayn waa laga helayaa way oo jawaab waa laga helayaa qofka hoggaamiya qofka kale waayo imtixaan baa jira qofka hoggaamiyuhu maro hadduu imtixaanka ka gudbo uu noqon karaya hoggaamiye laba inuu kala qaadina marka midi waxa weeyaan waxa jirta daraasad dunida la isku raacsan yahay oo ilaa 30 sano 1987 waqtigan dhashay la bilaabay ilaa imikada oo 2022 la soo saaray daraasada dib loo cusboonaysiiyay muddada intaa la igna socotay marka hoggaamiyaha waxay leeyihiin waa laba qoraa oo Mareykan ah oo wax la yiraahdo Kuzesi Bosner marka buug weyn oo caan ah leeyihiin The Leadership Challenge ayay ku sheegeen daraasada marka waxay ku soo ururiyeen hal qodob walaan qofka hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay wax la yiraahdo credibility afka qaraad af Soomaali ku noqonaysa looga qaateen marka way sharaxeen maxaa looga jeedaa looga qaateen waxa weeye qof heela kalsooni shacab heela kalsoonidii bulshadii markaa uu la shaqeynayay heela oo ah halkay ka bilaabanayso waxa weeye hoggaamintu oo qofku markuu kalsooni helo dadka ayaa waxa u fududaanaysa qofku inuu adeeg bulshada siiyo waxa u fududaanaysa waxa weeyaan kalsoonidaana inuu kasbado wax la siinayo ma wax iska kaasiinaya qofka la siinayo waa inuu kasbado waa inuu qofka leeyahay tilmaamihii qofkaasi bulshadaasi ugu soo istaagi lahayd marka taasa horta laf dhabar u ah qofka in hoggaamiyaha la oran karay hadii taa laga waayo wax weey qofkaasi wax buuran lama imanayo ta kala dhan kale hadii ku istaagno oo individually ay caadi ugu shakhsiyaadka meeshii doonaan baa joogaanay waxa kamida lagu ogaan karayo qofka hoggaamiyaha ama imikaba waxa weeyaan qofku isku ogaan karayo inagoo kala saareyna hoggaaminta inaynan ahayn inaad xil hayso dadku inta badan xilka ma hayaan xilal ma hayaan laakiin in badan waxa jirta bulshada ku dhex jirta oo diyaar garowgii ku socota hoggaaminka oo xil aan ahayn marka astaamaha hadii aan dhowr ka soo qaadan waxa kamid ah kow qofku inuu leeyahay qaabku wax uu analysiska uu sameynayo ama waxa weeyaan uu falanqeynayo wax marka qofka su'aal la weydiiyo ama qaab fikirkiisa qaabku wax weeyaan u rugrugayo arrimaha ayaa horta lagu garan karaya oo hadii imika tusaale ahaan lagu yiraahdo waxaad sheegtaa warqadda imika hor taala 10 faa'iido ay leedahay sheeg waxa laga yaabaa in qofka inuu laba imid ka sheego laakiin qofka aanu la rabnay inuu hoggaan arrin uu leeyahay karti hoggaamineed meelo badan buu ka eegayaa iyadoo wuxuu simple yahay oo fudud ayuu isagu siyaabo kala duwan u eegayaa waxa ka mid ah qofka inuu qof isku kalsoon yahay hoggaaminta kalsooni nafeed qofku waa inuu jiro dheerani qofku waa inuu dheeran yahay cabsida bini'aadamku ku jirtaa laakiin dheeranaantu waxa weeye ayadoo cabsidaasi jirto inaad tilaabo qaadi karayso hor u socon karayso marka taana qofku waa inuu leeyahay oo waxa ka mid ah imika tusaale ahaan hadii aan soo qaadano carruurta yar yar ee da'da ugu yar tahay waalidku waxa laga yaabaa inta badan waxay u haystaan ilmaha hadalka ku celiya madax adag inuu yahay qof dhib badan kaar qaba laakiin marka hoggaaminta la yeeyo qofkaasi waa qofkaasi hoggaamiyaha way halka qofka kale ilmaha waalidka adeecaya
dibka yar ee waalidkuna jecelin hooyada aabuhu jecelin waxa weeyaan awood leadership qofkaasi ninkaas qaaqsa kaga waxaanu yiri qofkani wuxuu leeyahay kalsooni buu leeyahay wax ku diido hadduu markuu bulshada dhex galana tiib u la tagaya inuu wax kasta qaadan wax kastaan loo sheegin awooddeedii buu leeyahay haddii ilmo yar waxaan ka hadlaynaa waa 3 sano jir 4 sano jir qofka caadiga ah hoggaamiye ma noqdo dadka caadiga ah iska ka raacaya ee inta badan ee marka taana weyn oran kareyna taariikhda inta loo yahay aan Soomaalida ma jiraa hoggaamiye la isku raacsan yahay oo aan lagu kala qaybsaneen oo leeyahay hoggaamiyahaasi waa hoggaamiye Soomaaliyeed oo umada Soomaaliye ma jiraa een horta waa inaynu kala saarno hoggaaminta iyo siyaasadda oo dadku inta badan marka hoggaamin ay maqlaan wax maskaxda ku soo dhacaya siyaasadda marka hoggaamintu ay ka gudub balaarantay meel kasta way galeysa hadii su'aashu u dhigan tahay siyaasadda jawaabtaasi wax laga yaabo in adkaato laakiin hadii la yiraahdo meelaha kale bulshada la eego deegaanka kale hadii la eego waa laga yaabaa in laga helo qof isku raacsan dadka Soomaalida meel kasta joogan hadii la helo caafimaadka waa laga yaabaa in la helo laakiin siyaasadda oo ah waxa Soomaalida in ku heshiiska heshiiska ay Soomaalidu wax kale waa laga yaabaa in ku heshiiyaan laakiin siyaasadda ku heshiin laba sababood awgood mid waxa weey cadaalad darro badan bay dadku dareemayaan oo iyo khayraadki jiray marka dadku aan si fiican oo marka aan loo qaybsan marka taasa in horta keenaysa laakiin weyn oran kareyna shakhsiyaad soo dhaweeyay aragtideeda markaan eego shakhsiyan gaari markaynu ku eegno culuumta hoggaaminta iyo imtixaankan hoggaaminta la yiri ay ka gudbeen siyaasadda marka la joogo waxaan oran karay anigu aadna cadde in la oran jiray madaxweyne ugu horeeyay ee dowladda Soomaaliya ayaa ah shakhsi la oran karay oo qof la isku raacay xagga siyaasadda la eego waayo waxaad ka garanaysaa korriinkiisii hore ma aha hoggaaminta maalinka aad kursiga soo fariisato ma ka hor maxaad ahayd shakhsiyadaadu sidee ahayd marka shakhsiyad markiisa horeba kaliina oo nadiifa ayuu ahaa markuu siyaasadda yimidna nadiifnimadiisa ayuu siyaasadda la soo galay markuu ka tagayna tiim mid la mid ayuu kaga baxay oo markaa qodobkaas aan oran lahayn ku gaabsanaa marka iminka sidee bay macquul u tahay iyadoo inay jirin maxaddo ama jaamacado culuumta hoggaaminta ardayda Soomaalida lagu barayo sidee bay macquul u tahay in la helo marka hoggaamiye Soomaaliya walaa hoggaan iyadoo hoggaamiye la helin in hoggaamiyaal kale la helo way adkaanaysaa oo marka waxaan oran karaynaa in dadkan imika tilmaamaha in soo sheegnay leh way u diyaar garoobi karaan way u diyaarsan inay noqdaan hoggaamiyaal marka qof han leh haduu jiro hanku waa shay hoggaamiyashu ay leeyihiin oo ah qof naftiisa ka adag waqtigiisa ilaashanaya marka dad leh maxaan ku yiraahdaa markasta qalbigooda uu ku jiro inay bulshadooda wax u qabtaan badanaan dadka haday jiraan dadkuna hoggaamiyaal mooda noqdaan laakiin haddii loo diyaariyo waynu oran karaynaa marka iyadoo waxa ayna jirin sidee buu qofku ugu diyaar garoobayaa su'aashu qaabkaas u dhigan tahay waxay noqonaysaa inuu qofku weyn uu iska dhiso dhowr arrimood waxaa ka mid ah qaabka wax loo qorsheeyo qorshaha qorshe inuu qofku leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu akhlaaqiyan u dhisan yahay qof akhlaaqdiisu aad u dhisan tahay qofku inuu iska dhiso hal abuurka waayo hoggaamiyuhu hadaanu lahayn aragti hadaanu lahayn wax soo kordhisa oo cusub waxa weeyaan xiiso badan looma hayo kuwi horan buu lama noqonayaa waxaa ka mid ah qaabka go'aan qaadashada iyo xiriirka bulshada qaabka uu la dhaqmayo intaasaan oranaa marka ugu dambeyn inagoo soo koobayna
maxay tahay taladaas inay soo dhalinyarada aan fursad u helin inay wax ka bartaan culuumta hoggaaminta ama institution ay ka bartaan aan helin laakiin xiiseynaya maxay tahay talada aad jeedinaysaa ee taladaan seenay waxa weeyaan horta hoggaaminta wax la bartay weeyaan wax loo dhasho ma taa horta markay inaad hoosta ka xariiqa waxa la isku raacay adduunka oo jumhuur culuma markay fiqiga la joogo waxa la isku wada raaco waxa weeyaan waa wax waqti mutafaqa waxa la isku wada raacay hoggaaminta in la barto aan loo dhalan dadka u dhashay aad bay u yaryihiin ee bulshada marka inta badan way baran karayaan marka waxay ka baran karayaan daama isku raacnay inay tahay wax la barto waxay u baahan tahay marka xirfad qofkan uu wax ku hoggaamiyo inuu barto sida qofka dhakhtarka oo dee loogu aaminayo inuu qof bini'aadan caafimaadkiisa loogu aaminayo qofka lawyerka sida loo barto xirfad kastoo marka qofka dee electric-ga ka shaqeeya uu barto qofka kaamirada ka shaqeeya uu barta marka sidaasi la mid ah horta qofku inuu barto marka waxaan kula talin lahaa inuu dhowr qof bugaagtooda ama qoraaladooda inuu dul fadhiisto ka barto ama si guud akhriskooda marka waxaa ka mid ah nin la yiraahdo waris penis waran penis oo qoraa maraykana oo buug fara badan buu leeyahay on becoming a leader buugaasa ugu caansan inuu qofka waa waxa la yiraahda waa the father of leadership waxaa ka mid ah John Adair nin la yiraahdo isna waxa British oo wax weeyaan isna la yiraahdo waa qofkii ugu horreeyay professor ku noqda cilmiga leadershipka isna buugaagtiisa fara badan buu leeyahay oo dhowr iyo afartan buug buu leeyahay isna in qofku wax ka barto waxaa ka mid ah John C. Maxwell oo la yiraahdo isna Mareykana isna inuu qofku wax ka barto oo buug fara badan buu leeyahay hoggaaminta ka warrama waxaa ka mid ah Barbara Kellerman gabar la yiraahdo iyaduna Mareykana oo jaamacadda Harvard University qaybta leadershipka centerka ugu weyn dunida haysata waxaa ka mid ah Kuzesi Bosner laba nin la yiraahdo Mareykana marka waxaa laga yaabaa magacaantan aan tirinay inay Mareykan u bataan sababtuna waxa weeye hadaan raaciyo cilmigan tijaabadiisa iyo horumarkiisa waxaa gacanta ku haya dadkan Mareykanka ayaa bilaabay iyagana ilaa imika gacanta ku haya cilmiga cusub ee hoggaanka wayna ka muuqataa run ahaantii dunida iskamay noqon inay hoggaan maanta qabtaan dhaqaale siyaasadeed iyo dhan kastaba marka taasaa keenaysa inay dadkan noqdaan waataay ustaad xidig lagu daydo aad baad mahadsan tahay daawada intaas uu ku eeg yahay barnaamijkeena gaarka ah oo aynu ku wareysanaynay ama martiyo nagu ahaa ustaad Cabdinaasir Sahal tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121